October kaliya in ka badan 400 oo arday oo wax ka barata jaamacadda Hargeysa ay ka heli doonaan muddo 3 bilood oo socon doono sida la sheegay tobar aqooneed xirfadeed ama wasa khibradood ay ku shaqeeyay karaan marka uu soo ilaado tobarkani waxaana tobarkani fulinaysa hay'adda shaqo doon oo kaashanaysa hay'adda Spark hadaba munaasabada taafurka barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta hay'adda shaqo doon iyo Spark مزرينتا جامعادة هرقيسة يوزارة وحبرشة يسومال الان أحمد عمر محمد أو كمينة مزرينتا هايدا الشقدور عيا كتب أحبحي يتوبركني ترشيبكا يوحيا باها يارديدو كفا يدي دوران مدادة وصعودو سينا وشيقا يا أحمد وحاقا صعودا هايدا الشقدور وشيدا دا ماتا ينخال كان يسوغن من نوحي تهي إن إنو داه فرنو برنامج كان انتنشيبكا أما إن أرديقا فرصاد لوسيو إنو هلا تببر وكان خبرات إيوايا رغم سيدو كانوا أبوه برسو إن سومالي لا والدريمي كرينا سيدو يوالك تهي شغالي هارو إيوضو أي عدك تهينا هتنا شغالي شو حدنا وحكا سيدرا أبو رجل نتيجي أدهلي لهي إيوضو أي وايا رغم الله آني أي كاركتو تاسيرو حلوبة هي واتاين ما أنتو تشوفي إنا إنو حلو فرصتنا إن تنشيب كوهرين شغالدو إيوضو كدو ليس حدف كيدا إن أرضيغا لسيو فرصتو كنتو ببرتو islamarkan oo ku heelay xirfad iyo waayo aragnimo ay ku timid aragtida ah internship opportunities program iskaan in la sheegay shaqadoon waxa ay si toos ah u gashay Soomaaliya gudahaan iyadoo ka duuleysa oo jeedadeedu tahay in la dhiirigeliyo oo la xoojiyo in ardaydu ay fursad helaan sidoo kale waxa ay igu raasibadan ay hadal ka jeediyay Ahmed Ciise oo ku hadlayay afka hay'adda Spark hormoodka kulliyadda culuumta sayniska ee jaamacadda Hargeysa iyo Xamda Ismaan oo ka mid ah howlwadanada hay'adda shaqo doon waxaana dhamaantood ay ku dheeraadeen waxtarka October kare u yeelan doona 400 ay arday hay'adda Spark laba dhinac ka shaqeynaya tikowaad waxa jira SME development ama shirkadaha la shaqeynaya bisnisyada talabada aan qaban waxa weeye waxbarashada waliba tacliinta sare muhiimadu waa adiga waxa la tahay in hay'ada intooda badan ku dhaqmaan inay samafal ama wax badan ama ka shaqeeyaan ay ama yaro ama Mareykanka waro keeno waxaas aad u baahan tahay laakiin anagu waxaan saarnaa awoodda waxbarashada sare si ilmuhu xaq u helo badankeena u maamushaan sida ugu habboon gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Hargeysa Saciid Maxamed Jibriil ayaa gaasmaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa ugu horeenba soo dhaweeyay tobabarkani waxtarka muhiimka u leh dalka Soomaaliland hay'adda shaqo doona ku amaanay fidinta tobabarkani aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo sanadkii ugu dambeeyay idinkoo maraya oo sanadkii afraad ah oo internshipka meel kastoo aad tagtaanba waxaad tihiin safiir jaamacadda Hargeysa inta hoosta ka xariiqa meel kastoo tagtaanba haddii impactigiinno ama saameyntiinno ay positive noqoto waa la idin duceynaya haddii negative noqotana ama shaqo doon ha noqoto ama meel kale ha noqoteena waxa loo oranayaa xaqay ka yimaadeen marka biinillaahi alkariim ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto kuwii lagu farxo oo dadkiinuna ku farxaan internshipkaana ka faa'iideysta runtii farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan internshipka ardayda ugu qorayo oo kulli faa'iido mug weyn ole marka la eego dhinaca academic ama waxbarashada gaar ahaan tacliinta sare ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan runtii aad ugu mahadnaqo hay'adda shaqo doon iyo Spark wasaaradda waxbarashada runtii kulli ah macnaha partners aad u quwad badan jaamacadda Hargeysana meelo fara badan ka taageera waxaan rajaynaynaa inaan taageerada dhinaca ugu nahaane anaguna dhinacayaga waxaan iyaga contribute karaan karno inaanu markasta la dhinac taagnaano.